qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada muqdishona waxay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen xaaladda guud ee xilligan ay soomaaliya marayso xilli lagu guda jiray dabaaldega munaasibadda 26-ka Juun. warbixin warkaasi ku saabsanna waxaa magaalada muqdisho nooga soo diray wariyahayaga cabdiraxmaan kambala. xilli lagu guda jiro todobaadka xorriyadda soomaaliya ayaa shacabka soomaaliyeed waxay siyaabo kala duwan uga hadleen qaabka loo soo celin karo somalilan oo sheegtay inay ka go'day soomaaliya inteeda kale. somalilan ayaa waxay sheegtay tani burburkii dowladdii dhexe siyaad barre inay ka go'day soomaaliya inteeda kale, iyadoo tabanayso dhibaatooyin ay u geysteen dowladihii waddanka soo maray. waa kuwana qaar ka mid a shacabka ku dhaqan muqdisho oo siyaabo kala duwan uga hadlaya. walaalayaal, waxaan ka hadlayay madlooca somaliland. somaliland waa dal aan walaalanahay, waa dad aan isku diinnahay, waa dad aan isku dalnahay. wax madmadow ah ayay tirsanayaan somaliland. waxaan leeyahay somalilandey, soomaaliya waa dagaashay. hal qoys oo dagaalka ka nabad galay oo soomaaliya ma jiro. ha ahaatee soomaaliya inteeda kale waa ka walaalowday, waana kala wada midowday. somalilan baa wax tirsanaysa. waxaan jecel lahay haddaan nahay nabadoonnada, salaadiinta, odayaasha, waxgaradka, dowladda dhammaanteed, anaa ku hadlana luuqadda dowladdiiyo, midda soomaalinimada, midda odaynimada, waxgaradka, dhammaantood ra'yiga soomaaliya anaa ku hadlaya. walaalayaal, dalkeennu ma kala go'ayo, mana rabno inaan kala goono. waxbaa tirsanaysaan sida saan qiyaasayna waa ka wada hadlaynaa, waa idinka qancinaynaa, waa idinka soo dhoweynaynaa. gacmo furan oo walaalnimo oo ehelnimo ayaanu idinku soo dhoweynaynaa. waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa waxgaradka somalilan oo odayaasha dhaqanku horeeyaan, oo culimadoonku ku xigo, aqoonyahanku ku xigo, dhalinta dhallinyaradu ku xigto, waxgaradka nabadda iyo wanaagga jecel ku xigo, soomaalinimada inta jecel dhammaanteed waxaan u sheegayaa. walaalayaal, gacmo furan, goosanadu waa idiin fidsan tahay, walaalnimadna way idiin fidsan tahay, qalbigana waa idiin fidsan yahay. waxaan ku hadlaynaa hadal dhaba weeye soo dhowaada. waxaan ballan qaadaynaa haddaan nahay odayaasha soomaaliya oo koonfureed inaanu idinka qancinno wax kasta ood ku qancaysaan. inay soomaali maanta dubay midowdo waxaynu ognahay. soomaali waa kala tagtay, burbur baa dhacay, dagaallo sokeeyaa dhacay, waxaana keenay, baan odhan karaa, runtii cadaalad darro la tirsanayay. soomaalidana waxay ku maamaadaa cadli baa wax doojay, wax kaloo rag deeqo dadka lagaga edbaxo. waxaan leeyahay maanta haddii aynu cadaaladdaa helno, soomaali way midoobi kartaa. laba shardi way ku midoobi kartaa. midda koowaad waa dad muslimiin oo diin qura wadaaga, waa dad ilaah qura wada rumaysan, waa dad dhaqan wadaaga, waa dad af wadaaga. caalamka ma jiro wax intaa wadaaga af iyo dhaqan iyo diin iyo haddii beedankeeda leeyahay waxyaabo kastoo kale in dad wadaagaa ma jiraan aan ka ahayn soomaalida. soomaalidu waa muslimiin. madhabta shaaficiyada haysata nebi qura ayaa rasuulaha nebi maxamed u aaminsan yihiin, ilaah qura ilaahu ah. waxa weeye waa dad isku dhaqana, isku afa, isku diina. maanta dee wax loo kala tago oo loo kala go'aaba, maadaama aynu nahay dad af iyo dhaqan iyo diinba wadaagaa, horta ma jiro. waayo dad badan ayaa isdilay caalamka, ruwanda ka mid ah. marka maanta inagoo isku dhaqan oo isku diin oo isku afa waxaynu ku kala maqnaanaa, horta waa duqnimo iyo dulinimo. waxaana anagu shacabka koonfureed waxaanu taageersannahay midnimada iyo wadajirka soomaaliya, soomaaliyadii xorta ahayd ee wadajirkay. waxaanu hadda u gacanhaatinaynaa kuwa naga maqan oo soomaaliya oo gumaysiga ama dalalka jaarka anahay gacantooda ku jira, ee isticmaalkii ingiriiska uu bixiyey. mana aqbali karno kuwo maanta hor leh inay naga tagaan. waxaanu diyaar u nahay haddaan nahay shacabka koonfureed aqoonyahan, indheergarad, culimo oo diin, madax dhaqameed, shacab iyo xukuumadba inaanu idinka shaafino, idinkana qancinno waxa leh waxa aad tabanaysaan. waxaanu marka aad u codsanaynaa haddaanu nahay dadkaas deegaamada koonfureed ah, walaalaha iyo soomaali weyn baanu taagannahay, waan idinku gacanhaatinaynaa. soo dhowaada.
dalkiina iyo dadkiina aad ka mid tihiin soo dhawaada walaalayaal si kalgacaliya naxariis ku dhahan tahay maanta ay ku beegan tahay 27ka juun waa xilliga xurnimada ay qaateen u dabaaldegaya wadanka Djibouti kooda luuliyo fooda nagu soo haysana waxa loo dabaaldegi doonaa Israa'a labada gobol Cabdiraxmaan Kambaala Kalsan TV Muqdisho